waxaan halkan ku soo gabagaboobay doorashadii soo socotay muddo caawa. Waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhaweeyo waalkay madaxweynaha cusub xasan sheekh oo aan leeyahay hambalyo ilaahayna waxaan uga baryaynaa in hawshan dhibka badan uu ilaahay u sahlo. Hawl aad iyo aad u adag weeye, wax sahlan maaha. Kulligeen aan ilaahay u barinno inuu hawshan u fudeeyo, annagana waxaan u muujinaynaa kulligeenba solidaarity, wada shaqayn. Soo dhaweyn madaxweyne, soo dhawow. Ilaahay hawshan dhibka badan allah kuu sahlo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantana waa maalin kale oo ka mid a maalmihii taariikhda ay samaysmaysay dalkeenna Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo guddoonkiisa, sidoo kale madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkaan igu soo dhoweeyey, isagana waa u mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin intii sabab u noqotay in maanta meeshaan la soo gaaro. Dhammaantii waa mahadsan tihiin, madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay in asla maanta halkan uu igarab taagan yahay. Sidii aan marar badan oo hore ku celiyey, dalkeennu wuxuu u baahan yahay inaan hore u soconno. Inaan dib u noqonno uma baahna, gocasho uma baahna, tabya uma baahna. Waxaan u baahannahay wixii jira ee tabasho ah, musawo kasta hala ekaadeene, inaan daaweyno. Sida aan maalmo dhoweeto markii aan iclaaminayay murashaxnimadayda habeen dhoweed aan ka dhawaajiyey, iska aarsi ma jiro, isdabagal maxaan ku yidhaahday ku salaysan siyaasad ma jiriyo. Dalkaani qawaaniin ku filan uu leeyahay. Haddii wax isbedela iyo wax lagu kala duwan yahay ay yimaadaan, qawaaniinta ayaan la tiigsan doonaa. Ilaahay idankiis ee qof walba sida la quman ma yeelin. Dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinkii muddada dheer soo gaaray ilaa iyo maanta la joogo, wixii ka horreeyo dhan waxaan leeyahay walaalayaal, xanuunka murugada xusuusta leh lama iloobi karo, laakiin waa la cafin karaa ee aan iscafinno. Qalbigeenna aan hagaajinno, aan ka fikirno berri, yaanan ku mashquulin shalay iyo wixii soo dhacay. Haddii aan la yidhaah, waxaan ka shaqayn doonaa berri qurxoon, mustaqbal qurxoon, dal iyo dad qiimo iyo sharaf kule adduunka. Waxaan dhaqan gelin doonaa halhaysaygii ahay Soomaalia heshiis ah, dunidana heshiis la, haddii aan la yidhaah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkay i garab taagan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ah madaxweynihii iga horreeyey aan xilka halkan kula wareejiyey, inuu maanta igu wareejiyana sharafe anagana ii tahay, asna waa u tahay dabcan, dadka Soomaaliyeedna waa u tahay muuqaalkooda iyo karaamadooda qurxoon. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.